محمود آدم قول اللالي و آه سياسي مدح بنان أي حفيز كي سمرو كل هاد لأي مقالة استوك هولم تليفيشن كعالمي قاهي بلشو تيفي وحا وكهد لي كلان كي مدحوين موسى بيح عبدي مدحوينها ودن كصوماليا كردح مراي ودن كيتوبية يعدر دار كي او مدحوينها صوماليا كبحي حسوقي تتكرير صومالي لان وحنا وكبلا بهذا الكيسة رالي قلنتي دوان مدحوينها دولدة fadlaalka Soomaaliya ee jaarkanahay ee waliba taagta daran ee lagu ilaaliyo maxay ahaayteen ognahay dawladda shisheeye afrikaanka ay ilaaliyaan raali gelintii u bixiyay iyo sidan aragtahan u qaba qaabka ku timi iyo ee kulankii dhexmaray isaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biixa Cabdi ee magaalada Addis Ababa ee ayaan doonayaa inaan aragti kooban iyo fariinta aan gudbiyo iyo qaabka ay ahayd wixii meesha ka dhacay iyo sida ay u socdeen iyo inaan wixii aan markaa iga soo baxay feedback inaan umada heer Soomaaliland la wadaago wixii aan awoodi karaayo aan waxaan ku horeynayaa ugu horeyn raali gelinta uu bixiyay madaxweynaha Soomaaliya oo sida laga dhadhansanayay qasab iyo jujub ku timi oo ku adkayd oo aan u arkayay in laga dhaadhiciyo leeri sida dawladda shisheeye ama Abiy Ahmed ahaado ama afrikaan kalaba ha ahaadaan in lagu qasbay oo dabeetana wixii lagu qasbay awoodi kari waayay in uu si wanaagsan u wada yiraahdo oo yiri oo kelmaddu isticmaalay ay ahayd cudur daar ayaan doonayaa inay ummadda heer Soomaaliland fahmaan ma ku filayn iyo sidii baan ugu filayn koowaarta marka hore erayga uu isticmaalay cudur daar kelmaddu cudur daar dadka af Soomaaliga balaaqada kule ama aad u dhaadhiya af Soomaali dhaadhiga loo yaqaana cudur daar qofku qof magaciisa markuu ilaawo ama matalo kale meel xaflada si dhalinyarada iyo ummadda heer Soomaaliland ay arintaa u fahmaan waxa weeye kelmadda cudur daar haddaan qof halkaa fadhiya magaciisa qaldo hebel waan ka cudur daaranayaa ama wixii halkaa dhacay arintaa mistake baan ka sameeyay waan ka cudur daaranayaa af Soomaali ahaan guud ahaan horta kelmaddu waa sidaa apologize ama meel xasuuq ama China Store waxa la yiraahdo af Soomaaliga lagu macneeynayo waa in raali gelin buuxda laga bixiyo loona aqoonsado dambiyo dagaal sidaynu ka wada warqabno ummadda heer Soomaaliland way ogtahay dadkii dadkan dhagarta ka galay inay nool yihiin qayb ka mid ah inay adduunyada joogaan inay waliba dadka aynu jaarkanahay ee heer Soomaaliya ay hero iyo geesiyaal u yihiin taas markaa macnaheedu markaan soo wada ururo dad badan oo aqoon yahana oo Bobo Yuusuf Tacaale uu ka mid yahay si fiican bay uga hadleen arrintaas wax weeyaan arrin ku tiqtiiqsiyaba ay ahayd arrin aan ku filayn bay ahayd arrin shacabiga heer Soomaaliland iyo dhalinyarada heer Soomaaliland la caayaya caqligooda iyo aragtidooda iyo maskaxdooda lagaga duuliyay bay ahayd taana waxaan oran karaa maskax duulista iyo nidaamka laba arrimood baa sabab u ah horta midda koowaad ee dhalinyaradeena hadda jirta xilligan waxaad moodaa inaanay si wanaagsan uga dhareegsaneen dalkan iyo dalkan wixii ka dhacay oo dadkuna aanay si fiican lagu iftiimin dalkan wixii ka dhacay waa wixii ka dhacay Kosovo oo kale xasuuqeedii ay geysteen ninkii barigta hore lagu xukumi jiray way ka darnayd kii helon jiray Hildirba Yahuudda uu geystay oo la mid buu ahaa adduunkana dee lama yira hebel la garle suurtagal maaha ee cunfiga iyo xumaanta weli ku jirta ee uu aaminsan yahay dawladdii boqortooyada ee adeerkii lahaa maxay u rideen ugu dambeyntii siyaasi maxamuud aadan gowla laale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu farriin u diray dhalinyarada iyo dhammaan shacabka reer Soomaaliland waxana uu uga digay arrimahaasi iyo wixii la mid ah waxana uu yidhi aad iyo aad baan doonayaa bulshada heer Soomaaliland iyo dhalinyarada inaan arrintaa ku baraarujiyo ceeb bay idinku tahay waxaa laydinka rabaa inaad dalkan iyo dadkan wax kusoo kordhisaan shalay rag idinkoo kaloo dhalinyaro aba dhiigiina iyo naftoodii u bixiyo ubadkiisi iyo caruurtiisi iyo shaqadiisi iyo jaamacaddiisi intuu saa u daadiyay buu qoriga qaato markaasi injiri gashay idin soo halgameen qadiyadda iyo dareenkaasaa laydinka rabaa iyo qofnimada Yuusuf Cabdalle dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Sweden.